Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan ashaabta ku jira social media ha, qasatan Facebook. Meeshaad adduunka ka joogtaanba waa idin salaamaya maalin wanaagsan. Waxaan ilaahay ka baryaynaa waddankeeni in nabad iyo roob uu keeno. Intaas ayaa maaragtay ilaahay aanu baryaynaa. Runtii ayaamahan dambe waxaan maqalnay maaragtay arrimo social media ha, website yada, shabakada ha, mail walba idaacada ha, aan ka maqalnay oo ah runtii wax luqada ingiriiska lagu yiraahdo Somali tragedy. Tragedy ayaa dhacay, wax maaragtay waxaa dhacay aad u xanuun badan. Arrimahanna dad badan ayaa ka wada hadlay, dad waxay u hadleen si maskaxiyan ayay u hadleen, dad sida sharciga waafaqsan ayay u hadleen, dadna waxay u hadleen si aan sharcigana waafaqsanayn maaragtay aqliga bani aadamkana aan maaragtay aan u dhigmin. Marka waxaan rabnaa dhanka aan isku dayeynaa maaragtay in arintan aan ka hadalno soo la socotaan marxuum Siraaji oo wasiirkii hore ee ninka dhalinyarada ahaa ee la dilay oo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo shaqsigan la yiraahdo Mr. Caydiid oo isagana lagu xukumay maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku xukumay dil toogashada. Runtii ayaamahan ugu dambeeya waxaan aad u dhageystay oo aan maartaan u xiiseeyay arintan meeshay ku socoto iyo sida ay tahay. Ugu horeyn, wax walba oo dhaca horta qadar Ilaahay bay ka yimaadaan, Ilaahay agtiisa ka qornaayeen wax walba oo dhaca. Marka waxaan rabaa in iyadoo la isdejinayo laga hadlo oo maaragtay oo rational loo hadlo oo aan la noqon irrational noqon, oo qaylo iyo buuq iyo qabiil baa lagu dagaalamayaa iyo dhibaata dhacaysa iyo sidan haddii la sameeyaa noqon. Marka ugu horeysa, laba qoys Soomaali ah waxaa la soo dirsay maaragtay dhibaato aad weyn ayaa la soo dirsatay, ninka la dilay reerkooda iyo ninka maxkamadda ay ku xukuntay toogashada. Labadoodaba waa qoys Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaato aad weyn ayaa la soo dirsatay. Runtii marka aad ayay u fududahay in la yiraahdo hebel ayaa qaldanaa ama hebel ayaa gardarnaa ama hebel ayaa saan ahaa hebel sana, aad ayay u fududahay sababtoo ah qofka maskaxdiisa haddii uu ka shaqeysa aanu ka shaqeysin uu yiraahdo hebel baa sidan ah sidan hala sameeyo, adduunka saas kuma shaqeeyo. Marka intaan barnaamijkan soo sameyn saaka culimada dadka ugu waaweyn oo maaragtay Soomaaliya ee dhanka diinta aada ugu wanaagsan ayaan la xiriiray si maaragtay waxyaabaha aan fahansanaa iyo waxyaalaha aan fahmin ay igu macneeyaan, isla markaana idinka asxaabta idin soo bandhigo oo maaragtay wixii cusub oo aan isleenahay. Horta wasiirka waa dhintay, waa la dilay, Ilaahay u naxariisto. Kulley dad badan oo Soomaali ah ayaa dhintay, oo inta badan waxaan maqalnaa ereyo cusub ayaa soo baxay oo ah gacan ka xaq daran ayaa dishay ayaan maqalnaa. Runtii gacan kaa xaq daran unba mar walba ku disha, gacan aan kaa xaq daran maba ku dishaba. Wasiirka waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Askariga waa la qabtay, maaragtay maxkamad baa la soo saaray, racfaan buu qaatay, waxyaala badan ayaa laga hadlay. Laakiin waxyaalaha xanuunka leh waxay tahay qofna marna intuu soo fadhiisay Facebook ama meelahan kale ma oranin laba qoys oo Soomaali ah ayaa waxa ku dhacday tragic ku dhacday ma dhihin, sababtoo ah ninkan Ilaahay u naxariiste wasiir Siraaji dhintay, iyo wiilkan kale ee askariga Soomaaliyeed ahaa ee haddii la dilo asagana u dhimanayo, labadooda maxkamad maaragtay waxay isla fadhiisanayaan tan oo maaragtay ka weyn oo hadda la isku go'aamiyey iyo isla fadhiisanayaan. Taas horta waa qalbiga inaan gashanaa. Tan kale, arintan waxay ku dhacday qoysas Soomaaliyeed ay ku dhacday. Marka haddii laga dhigo arintan qabiil oo hadda meelaha qaarkood aan ka aragno, waxay noqonaysaa arrin aad u furanay noqonaysaa. Marka siday wax u dhaceen, waxyaabihii aan maqalnay waxaan ka codsanayaa inaad sii qaybisaan videoga, sii qaybisaan isla markaana YouTube email ba loo isticmaali karo, iyadoo title-ka ama qoraalka aan laga bedelin. Qoraalka haddii laga bedelo oo dad ajende kale wata ay qoraalka bedelaan, waan ku dacweynaynaa. Laakiin oo fasaxantihiin qaabka u qoran yahay hadaad u gelisaa. Marka ugu horeyn, wasiirka magaalada Muqdisho ayaa lagu diray, laba xabadood ayaa ku dhacday. Gaariga uu saarnaa askariga Mr. Caydiid ee qooqanka ah ee askarta ay saaran tahay ayaa hor socday, wasiirkana gaari kale ayuu ku socday. Qaabkaas laba xabadood ayaa ku dhacday. Marka saaka wadaadkii weynaa ee wadaadada culimada Soomaaliyeed
waxaan weydiiyay barnaamij ayaan rabaa inaan galo live ah ummadda maaragtay i dhageysata ama i daawato aan u sheego xaalka siduu yahay waayo waxaan arkaa fidna waxaan arkaa dad ka shaqeynayo dad aad u fara badan qabiil isticmaalaya fidna ka shaqeynayo oo fursadan u ah qaali fursadan labada qoys ee Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday fursad ka raadinaya ayaan rabaa bal inta aqliga saliimka ilaahay siiyay ee Soomaalida ay ogaadaan aniga wiilka la dilay iyo wiilka wax dilay ba qaraabo ma nihin isku qabiil ma nihin isku meel kama imaanin waxaan arkaa xanuunka jira wiilka la dilay ee Soomaaliyeed ee wasiirka ahaa iyo wiilka hadda lagu wado in la dilayo labadaba wiil Soomaaliyeed oo dhiman raba ma ahan qof ajnabi banaanka nooga yimid horta taas meel aas la dhigno qabiil iyo hebel buu ahaa iyo halkaasuu kasoo jeedaa waxaas wax micno ay yeelanaysa ba yaraatee ma jirto waxaan aniga aaminsanahay iyo waxaa idinka aaminsan tihiin dadka saliimka ah ayaa muhiima ashakhsiga awadaadka ah markaan la hadlay wuxuu igu yiri haddii qof uu ulaka ama deliberate uu u dilo ugu talagalo qof uu u dilo uu xabad soo qaato ugu talagalka waa deliberate waxaad go'aansatay shaaka inaad soo toosid hurdada aad kasoo toosid qori aad soo qaadatid sida hadda muqdisho maalin walba ka dhacda oo hadda aan ku aragnay ilaahay u naxariistay ugaas ugaashiri ugu caansanaa soomaali oo maaragtay lagu dilay oo ah wax runtii ilaahay u naxariistay aad looga naxo ah runtii waayo diinteena wanaagsan ka sukow dhaqanka soomaalida odayaasha ugaasyada dumarka caruurta lama taaban jirin laakiin hadda waxaan noqonay dad waxaan haysata 25 sano inaga dhuntay dhibaatada ayaan haysata marka qofkii ugu talagal loo dila diintu maxay ka leedahay ayaan iri hadal waxaan weydiiyey toos ayaan weydiiyey intaanan soo galin sababtoo ah qof walba wuxuu kaaga fiican yahay ayaa la weydiiyaa anaga diintu waan la soo baray waan loo soo qoray laakiin culimo ayaa jirta ayaa la weydiiyaa marka wuxuu yiri kas hadduu qofka u dilo deliberate ugu dilo ugu talagal ugu dilo saako usoo tooso usoo labisto ama bistoolad uu soo qaato u dilo haddii qofkaas la qabto saddex arrimood ayaa u banaan ayuu yiri wadaadka wadaadkana maaha wadaadadan meelahaas kasoo fadhiisa ka qeyl waa culimaa u diinta kuwa ugu waaweyn oo dadka soomaalida ayaad u dhegeystaan ayaan saaka la hadlay isagoo qurbaha jooga wuxuu yiri in loo dilo diye in laga qaado iyo in qoyskiisa ay cafiyaan saddexdaas ayaa banaan ayuu yiri haddii ugu talagal markaas uu qofka u dilay marka diyada iyo cafintana isma raacda ayuu yiri waxaadna aqrisaa ayuu yiri diinta waa very clear baqara 178 suuratul baqara 178 ilaa iyo 182 ayay ku jirtaa ayuu yiri meesha ka eeg haddii sharciga qofka lagu xukumay marka uu yahay sharciga islaamka ee waddanka uu yaalla meeshan ma taalo emotion iyo laablakac iyo qabiilkeena qabiilkan xumeeyey iyo qabiil hebel dilay waxaas waxaa ku hadla dadka maangaabka ah ee fidnada fidinaya ee dhibaatada raba ayaa ku hadla marka soomaali hadda dhibaato ma rabto marka wuxuu yiri haddii ku talagal ugu dilay ama deliberate uu dilay uu maaragtay ugu talagalay qofkaas saddexdaas waxay banaan tahay in qoyska uu ka dhashay shaqhsiga ama shaqhsiyadda la dilay u yiraahdo hana loo dilo sheekadu way dhammaatay waa loo dilay ugu talagalay uu dilay ama yiraahdaan waxaan ka qaadanaynaa diyo ayaanu ka qaadanaynaa diyo ay ka qaataan shaqada meesha ku dhammaato ama yiraahdaan waan cafinaynaa waan cafinay qofkaas faraha laga qaaday yiraahdaan hadday cafiyaana diyo kama qaadan karaan marka wuxuu yiri diyada iyo cafiska isma raacda ayuu yiri baqara ka eeg ayuu yiri 178 ilaa iyo 182 taas waa ugu talagal hadii loo dilay marka su-aasha kale ee shiiqa marka u imaanaysay aniga aan doonayay inaan weydiiyo waxay ahayd shiiqow haddii qofkaas aan ugu talagalin maxay diinta ka leedahay wuxuu yiri waa caddahay waa wax cad ayuu yiri lama dili karo ayuu yiri haddii diinta dhankeeda la raaco oo diinta islaamka iyo shareecada waxay qabto la raaco lama dili karo waxaa banaan ayuu yiri cafis iyo waxaa banaan ayuu yiri diye ayaa banaan ayuu yiri labadooda isma raaci karaan marka taas ayuu soo raaciyey suuratul nisa 9:2 marka diinta islaamka waxeeda waa cad yihiin ma ahan sidan bay ahayd sidan bay ahayd sidan bay ahayd marka meesha waxa imanaya waddanka marka waxaa lagu maamulaa diinta islaamka ayaa lagu maamulaa su-aashaas waa calaamad weyn dastuurkii waan maqalnay
ومسألة كاري وحان مقالني هيركا عقاب تعيدا ماذا قلبك سيدا إسلامركا حلقي أن باريتانك أن كوذي وحان دقيستي مركي محكمة الرحفانك أما أبيلك أوقاتي أسكري عيديد أوقاتي واللقدي دي إن أن كان مقالي شخصي مركا عيدا ماذا قلبك سيدا محكمة دي هذا جوغي إنو يري آيادا بقول يتضباطن إسيديد واهتي هادا أنكادا لني سورة البقرة إساو سوقاتي يقوضبك أفر بقول صدوني أفر أو لصعو ذاكن طبان إساقالات حيرك إقاب تعيدن كحوق دالك الصوماليات أيال لغو قاضي أيو ليه مركا مركا ماشن واحد مجره دي لو إيغو الشخصيغان أسكري عيديد ما واحا لغو حكومي دين تي إسلامك أيال لغو حكومي ama waxa lagu xukumeey xeerka ciqaabka laakiin wixii hadii la dhexgeliyo oo jaxbur iska dhigo waxa dhacaya a confusion iyo madax warar ayaa dhacaya marka dadka qaarkood aad ayuu ugu fududahay inay yiraahdaan hebel waa mujrim qof buu dilay hal la dilo adduunka wax walba cadaan iyo madow ma ahan adduunka waxa laga fiiriyaa iyadoon maanta la difaacaynin oo la dhahaynin hebel waxba ma dilo waxba ma sameynin cadaaladii aan boqolka jeer aan ka hadalnay oo mar walba aan isla meel dhignay haday taala cadaalada marka laga hadlayo marka haddii emotionka ama laablakac uu naga xoog badiyo waxay noqonaysaa in bulsho ama society aan noqono kuwii sharciga maaragtay kan islaamka iyo kan dastuurka iyo kan dadku ay ku heshiiyeen ka dulbooday noqonaysaa dadka aan micnaha lahayn oo hadalkooda meel ka soo qaad aan lahayn waxay tahay inay yiraahdaan lama dili karo heblow heblow sidaan lama samayn karo heblow lama samayn karo ama heblow waa mujrim dadka inay yiraahdaan waa dad agenda wata iyaga u gooni ah nafta ku jirta wiilka soomaaliyeed ee la dilay iyo nafta ku jirta wiilka soomaaliyeed ee la yiri wax buu dilay ama ugu talagal ama ugu talagalin waa isku mid ciday doonaan ka dhashaan waxay doonaa aadan dhiiggooda waa casaan waa soomaali ayay wada yihiin marka laakiin cadaaladda xataa haddii wasiirka ilaahay u naxariistee la dilay askariga marka waa cadaalad in la siiya aysan noqonin siyaasad aysan noqonin qabiil aysan noqonin saaxiib aysan noqonin heer hebel iyo heer hebel iyo ciddan iyo sidan aysan noqonin sababtoo ah maanta wasiirkii waa la aasay war intii ilaahay u naxariisto jannadii allah ka waraabiyo waan maqalnay oo wuu dhintay waaba la aasay askarigan haddii isagan la dilo waxaa sugaysa haddii mid waxaa jirta oo dee haddii awoodda ay jirto qabiilkaaga ama ciddaada ama qofkii xoog weyn oo haddayba jirto oo kaa celin kara laakiin marka hebel iyo hebel iyo hebel ay qabriga galaan qabiilna kaa celin maayo reerna kaa celin maayo dowladda maraykanka celin mayso dowladda ingiriiska celin mayso dowladda soomaaliya kaa celin mayso marka muhiimadda iyo focuska haddii aan nahay dad aqli wada ka shaqaysiiya ilaahay aqli siiyey waa inaan saarnaa oo aan idhaahnaa ma ku talagal buu u dilay sababtoo ah markii aan maqlay aniga shaqsiyan maxkamadda racfaanka ay u qaatay askari caydiid u qaatay wuxuu ahaa in uu yiri shaqsigii maxkamadda ka mas-uulka ahaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed inuu yiri waana muhiim gaariga aqooqanka ah ee askariga uu saarnaa baabuur ayaa daba socotay baabuur ayaa daba socday xabadda sidaas ay ugu furay marka waxaa la sii egaa la sii baaraa shaqsiga xeer ilaaliyaha qaranka hantida qaranka oo isaga uu ahaa staff isaga laftigiisa askari caydiid iyo marxuum siraaji maxaa u dhexeeyey maxaa isu keenay horta la baaraa adduunka qaabkaas ay ugu shaqeeya maxaa la baaraa ma noqon karaa in wasiirka uu gaari isaga socday oo ninkan xoogaa muqdishona qofkii tegay ayaa tegay baabuurta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ku socdaan magaalada muqdisho mar walba waxay ku socdaan qaab ah iyagoo aad u fiigsan oo gaari walba ay isleeyin ammaan lagu qarxiya ay isleeyihiin gaari xataa kusoo dhawaada xabad dusha lagu furo marka waa in gadaal loo laabtaa oo la yiraahdaa oo akhriga laga shaqaysiiya sheekada aan lagu ekeyn marka aan la odhan ninkaa nin buu dilay waa mujrim hala toogto aad ayay u fududday haddii sidaas ay tahay qof walba oo qalad galay ama aan qalad galin waxay ka dhacdaa waddanka maraykanka dad madow ah oo inta la toogtay ama gaaska meeshiisa la geliyey dhowr sano kadibna la ogaaday in ay ahaayeen dad waxba aan galabsan marka waxaa la rabaa maxkamadda marka waxaa laga rabaa iyo looyarada iyo qareenada iyo dadka wax soo baara dembi baarayaasha inay yidhaahdaan
taariikh ahaan xataa telefoon ay iskula hadleen, meel ay wada fadhiisteen, guri ay isku dagaaleen, arrimo ay isku qabsadeen, gobol ay isku dagaaleen, bal aan keenno xataa wax yar oo hal xaraf ah oo dhexmartay xeer ilaaliyihii hantida qaranka Soomaaliyeed, askari Caydiid iyo wasiirka Siraaji. Xitaa la yiraahdo oo la raadiyo ama email ama telefoon ama arrimo la isku qabsaday la yiraahdo. Markaas meesha waxaa ka soo baxaysa in isfaadsi ama deliberate ama ku talagal loo dilay muctamidan ayaa la yiraahdaa, loo dilay loogu talagalay inay meesha xataa waxay ka soo bixi karto. Laakiin haddii meesha ay dhacdo, marar badan way dhacday runta haddii loo hadlo, ay dhacdo baabuurkan waa laga baqay oo waxaa lagu qalday baabuur loo maleeyey inuu dhibaato u keeni karo askarta ama shaqsiga mas-uulka ah ee waday la yiraahdo. Marka qofkan wuxuu dhihi karaa anigu ma ogeen wasiirka inuu ahaa, anigu ma ogeen qofku ahaa, wuxuu ahaan lahaa keliya dadkan Soomaalida faraha badan oo maalin walba ku dhinta Soomaaliya oo xataa aan laga hadlin qofna meel loo soo istaajin. Marka labadaas arrimood marka la isbarbar dhigo oo la yiraahdo sidan bay ahayd ayaa waqti dheer intuu qaata ayaa wax la baari karaa. Laakiin haddii maanta askari Caydiid loo toogto oo keliya xabadii dishay wasiir Siraaji ayuu asaga turay loo dilo, arrintan waxay caqabad weyn ku noqonaysaa keliya ma ahan ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda iyo sharciga ma ahan, waxay caqabad ku noqonaysaa oo keliya qof walba oo arrintan ay saamayso ay ugu horeeyaan labada qoys ay ku noqonaysaa. Sababtoo ah maanta qoyska ilaahay u naxariistay marxuun wasiir Siraaji haddii aysan helin cadaaladdii, sababtoo ah cadaalad ku heli maayaan askari Caydiid oo loo toogtay cadaalad ku heli maayaan. Cadaalad ma ahan taas. Cadaalad waxay ku helayaan qofkii wiilkooda dhalinyarada ah waxbartay waddanka mustaqbalkiisii ahaa dilay, una dilay, ugu talagal u dilay oo qorshaysnaa oo dad kale ay ka dambeeyeen u dilay. Haddii ay ogyihiin waxay leeyihiin maasha allah waa ku faraxsanahay wiilkeenii, cadaaladii ayaan helnay. Laakiin maanta isagoo la og yahay oo isaga u qirtay xabaddii qoriga ay kasoo booday oo ay ku dhacday wasiirka dishay, la yiri asagay xabadda kasoo dhacday waxyaalaha kale dheg jalaq u siin mayno ee tiirka iskuul bulshada la saaro. Taas waxay noqonaysaa cadaalad darada laga hadlayo, noqonaysaa cadaalad ma noqonaysaa markaa. Marka garta iyo cadaaladda ilaahay bay taqaanaa, ilaahayna wax walba og. Marka iyadoo saas ay tahay, sababta ilaahay aqliga noo siiyey waxay tahay in aan cadaaladda aan dabagalno aan eegno. Marka haddii suuradda Al-Baqara ee 178 ilaa 182 oo Qur-aanka Kariimka ah, haddii meeshaas Qur-aankiisu usoo baxay mana bedelmin Bible-ka ma ahan, waa sidii lagu wado wax walbana meeshay ku yaalaan laga helaya. Haddii uu leeyahay saddex masalad ayaa banaan oo wadaadka saaku ii sheegay, iyadoo ah in loo dilo qoyska, haddii uu yahay deliberate ay yidhaan ugu talagal loogu talagalay in lagu dilo wasiirka, qoyska waxay xaq u leeyihiin in saddex arrimood ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan waa inaan loo dilaa, waa inaan magdhowna laga siiyaa, ama waa inaan cafinaa. Marka cafinta iyo magdhowdan isma raacda ayuu yiri. Laakiin tan waxaa kasii dambeysa uu yiri ka waran haddii aana ku talagalin, haddii aana ku talagalin lama dili kale ayuu yiri. Marka wadaadka maahan waxaan aan soo alifay ama aniga yimid mise qof kale ka yimid, Qur-aanka Kariimka ah ayuu ku qoran yahay oo uu leeyahay lama dili karo. Qoyska waxay weydiin karaan in suuratu Nisaa 92 ayaad ka eegaysaan, in diyo iyo cafis ayaa banaan ayuu yiri. Marka diyo iyo cafis ayaa banaan oo aan israaci karin. Marka haddii laga soo daadego isla marka aan ku soo celiyo dadka hadda nagu soo biray, waxaan sii dhegaystay videogii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee lagu xukumay ee racfaanka looga diiday. Racfaanka wuxuu noqonayaa appeal ayaa la yidhahda luqadda Ingiriiska. Qofka haddii hal mar la xukumo, racfaan ama appeal ayuu ka qaataa si uu yiraahdo arrintan dibba loogu laabto. Dad badan ayaa racfaanka lagu soo daayay oo ku soo baxay banaan. Marka dastuurka iyo xukunka ciidamada qalabka sida siduu u sheegay shakhsiga ka hadlayay video YouTube ku jira, wuxuu yiri aayadda 178 ee suuratul Baqara ayuu yiri, rekordka iyo yaala halkan waa idin soo dhigaya solaport.com. marka aayaddii kaliya laguma istaagin ee waxaa soo baxday oo aayaddana 178 waa tii aan ka hadalnay in loo dilo, iyo qodobka 434 iyo kan 19
19aad ee raaca ee xeerka ciqaabta ciidanka xogga dalka marka waxa is soo dhaxgalay kitaabka quraanka oo meeshii 178 laga soo qaatay iyo 474 iyo kan ciqaabta 19aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in ninkan la tiirka school police hal geeyo marka mas'aladu saas ayay u dhacday saas ayay tahay marka ra'yigeena wax macna uu yeelan karo ma jirto meesha waxa lagu xisaabtamaa runta ama fact waxa jira lagu xisaabtamaa laakiin qof hadii uu la soo istaago baraha social media ama website-yada la yiraahdo hebel waxa loo dilayaa qabiil ahaan ma laga yaabaa xataa wasiirka ilaahay uu naxariistay inuu yaqaanay qabiilka inuu yaqaanay askari caydiid ma laga yaabaa askari caydiid dadka la socday inuu yaqaanay maaragtay qabiilka wasiirka uu yahay iyo wasiirka inuu dilay marka waxyaalaha sodan ilaahay ba og in la ogaadaa la doonaya maxaa isu keenay sidee ku dhacday maxaa ka horeeyay sababtoo ah hadda waxa dhacda arrimaha ugu xanuunka badan ee ka dhacda qurbaha waxa ka mid ah dhalinyaro badan oo Soomaali ah lagu laayay waa tusaale ka mid ah kan aan ku soo laabaneyna dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu laayay ilaahay uu naxariistay qoyskoodana sabir iyo manaa ka siiyo qaarkood qalad ayaa loo diray qaarkood laakiin inta badan baaritaan marka la sameeyo biliiskana sidii xuma waxay yiraahdeen marka dab kama dhalan lahayn iyadoo maaragtay qaac la marka leen iyadoo dab la aan la shidin kaasoo ah qofkaas meesha lagu diray marka baaritaan la sii sameeyay qaarkood waxaa la yiraahdaa sidii xumo arrimaha daroogada iyo waxay ku jireen waxa sharci darey ku jireen ayaa la leeyahay marka sababtaas ayaa loo dilay marka wax walba oo dhaca sabab ayaa gadaal taala qofka la dilay haddii weefta aan ku dhicin ama meel isku xabadeynay aan seen u soo dhaxmarin ama wax dhicin sabab ayaa jirta marka su'aasha la doonayo dadka aqligooda saliimka ah waxay noqonaysaa sababta loo dilay maxay ahayd wasiir Siraaji dhowr bilood ka hor maxay calaama su'aalka weyn ka taala ma ahan su'aasha hebel baa dilay asoo dilay maaragtay oo xabada saambay u dhacday halkan ay ka dhacday ma ahan marka sababta loo dilay maxay tahay why su'aasha meesha imaaneysa marka maxkamadda iyo dembi baarista dowladda iyo ciidamada qaranka sida marka ma sameeyeen xataa connection mesu keeneen meeshan cilad difaacaya ma jirto askari caydiid aan la difaacaynin wasiirkan xaq dara laga gelinin sababtoo meesha waxaa dhacday Soomaali tragic ayaa dhacday laba wiil oo da'dooda ka yartay 30 sano ayaa ma aragtay adduunyadoodu waxay noqotay mid soo gabagabowday iyo soo gabagabaysadaysa ku socoto muhiimadu waa kaas qabiilku yahay ilaahay baa ka dhiga anaga kama dhigin marka wax micno uu yeelanay male qabiilka wasiirka iyo qabiilka askariga wax micno yeelanaysa ma jirto meeshan waxa yaala Soomaali iyo Soomaali tragic dadka marka aan ku soo celiyo waxaas uu isticmaala ajendahooda emeelahan soo istaaga fidna ayay wadaan fidnadaasna maarta u suurtageli mayso marka muhiimadu waxay tahay dadkan aqliga ilaahay siiyay oo ku fikiri kara oo dhihi kara maxay tahay arrintan isay ku dhacday ayaa muhiimadda ay saaran tahay marka ma ku farxayna askari caydiid haddii xaq daro loo saaro ma aragtay iskool buluusi ma ku farxayna may ku farxi mayno haddii si cadaalad ah oo diinta islaamka iyo sharciyada lagu heshiiyey la sameeyo loo sameeyo ma lagu farxayaa mar walba waa traaji qof ku farxaya male qof Soomaali qof dilay qof kaloo la dilay qof ku farxaya male laakiin at least taas waxay ku tusaysaa cadaaladdii ayaa loo tagay wasiirka iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa oo ah wixii runtii ugu naxdinta badnaa ugu foosha xumaa ee sanadadii ugu dambeeyey Soomaali soo maray sababtoo ah nin dhalinyara waddankii waxa u soo bartay oo xero qaxooti ah ku soo koray wuxuu ahaa wax traajiga marka dadka ku qaylinaya waxaan sameynayaa iyo hebel aan ku sameynayaa iyo waxaad samayn kartaan male wax aad samayn kartaan haba yaraatee ma jirto waddanka sharci ayuu leeyahay sharciyaal raacaya askarigan in cadaalad darro lagu dilo cid Soomaali ah inay yeesho ma ahan in cadaaladda iyo sharciga iyo dastuurka iyo diinta islaamka in lagu qaado cid walba ayaa yeelaysha cid kasoo jeedi kartana ma jirto muhiimadu waa taas laakiin maanta isku laabo fadhiiso haddii Facebook aad soo fadhiisatid oo adiga aad tidaahdid wasiir hebel qabiil ahaa waxaa laga yaabaa arrin ilaahay inay dhacdo oo ninka kale wasiirka ilaahay u soo kasbaday inuu dilo inuu ba ahaadaba nin xataa Soomaali aan ahayn oo ma aragtay Mareykan ama Ingiriis oo gaariga saaran uu noqoyaa dhici karta marka laga hadlaa qabiil marka qof ma hadli lahaa
marka ma hadii aan laakin aan ku soo degno oo nolosheeni aan ka dhigno hebel qabiil hebel ayuu ka dhashay hadii aan loo taabtay hadii qof aan qabiil ka dhalan male laakin maanta qofka soomaaliga ee qabiil ku dagaaltagay ama fidna samaynaya wuxuu u jeedaa cadaalad uma baahni inuu leeyahay wixii annaga aan rabno ayaa soconaya keli taasna ma soconayso waddanka sharci inuu leeyahay go'aanka waxaan maqlaa inta badan waqtina kuma lumiyo runtii facebook ayaan ka arkaa hebel iyo hebel kheyre iyo waxa ka dambeeya iyo farmaajo iyo kheyre shaqadooda maahan ciidamada qalabka sida maxkamad ayaa u taalla maxkamad ayaa kala yaalla marka sharciga in lala tago qofkii dembi waddanka gala waa waxa dastuurka ku qoran oo qof walba oo citizen aan xaq loo siiyo marka laakiin cadaaladdii labadan cadaalad meesha yeysan ka bixin laba cadaalad darro iyo meesha iman cadaalad darrada lagu sameynayo wasiirkii dhintay marxuunka iyo qoyskiisa iyo cadaalad darrada lagu sameynayo askari caydiid lagu sameynayo labada shay dhacen hadday dhacdo waa waxa titlekan u sameynay oo meeshaan u soo dhignay oo nidhi marxuun wasiir siraaji iyo askari caydiid somali tragedy marka dad baa soo gala facebooka oo micno aysan lahayn runtii wax micno oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto waa somali tragedy wax dhacay maahan qabiil tragedy ma dhahin aniga maanta waxaan ku faraxsanaan lahaa oo aan dhihi lahaa ilaahu ha ka dhigin in askari caydiid uu u dilay qabiil ahaan u dilin u malayn maayo aniga shaksiyan waxaan aaminsanaa waayo aniga askari caydiidn aqoon uma lahayn wasiirkana aqoon uma lahayn maalin ayaan arkay muqdisho markaan tagay xataa isma salaamin asoo meesha taagan laakiin maanta xitaa haddii ay ku dhici lahayd wasiirka uu ahaan lahaa qofka xabada tuuray ee wax dilay mar walba waxaan agistaagi lahayn askari caydiid ayaan agistaagi lahayn uma agistaagi lahayn isku qabiil baanahay isku jufaannahay ama isku fardahayna isla daaqa uma waxaan u difaacaynaa in cadaalada la tiigsado oo la marsiiyo oo soomaalinimo loogu sameeyo laakiin haddii aan soo qaadano keliya aan ka bilowno nolosha haddii aan ka bilowno keliya xabadda halkay ka soo baxday AK-45 yaa tuur hebel ha waa guilty hala saaro kaas ma ahan dad xataa waxaa jira adduunka hadda iyagoo gurigooda loogu soo galay qof tusaale ayaan soo qaadanayaa gurigooda loogu soo galay oo askari meesha taagan qofkii gurigooda kusoo weeraro xabad ku dhuftay ninkii waxa albaabkan ka baxlilaa marka micnaha ma ahan wasiirka iyo marxuunka inuu guri caydiid uu leeyahay askari caydiid uu galay oo xabad lagu soo dhuftay laiskaxliya ma ahan waxay tahay muhiimadda in la eega maxaa isu keeni kara askari caydiid iyo wasiir siraaji maxaa isu keeni kara ayaa su-aasha weyn ay meesha taalla laakiin haddii ay noqoto qofkii qof dila ha la dilo oo inta dambena aan la maqlin dhagahasaan loo qabsado taas waa qalad sharciga iyo cadaaladana ma ag taallo qofkee la dila qofkii ugu talagal u dila oo markaas qofka u dila haddii reerkii iyaga uu ka dhashay uu codsado in loo dilo waa la dilayaa marka su-aasha waxay taallaa askari caydiid ma dilay ugu talagal ma u dilay wasiir siraaji yes or no aa taallaa ra'yi looma baahna markaa arrimahan oo kale oo taraajiga dhibaatada ah maaragtay naxdinta badan markay yimaadaan ra'yi ma shaqeeyo opinion ma shaqeeyo waxaa la doonayaa runta ayaa la doonayaa fact ayaa la doonayaa laakiin haddii aniga aan la soo boodo ama aan isu qabiil nahay wasiirka ama aan isu qabiil nahay maaragtay aan la soo boodo oo wax walbaan ilooba waxaan ka tegayaa cadaaladda cadaaladda daa kadatina aakhirna waa la weydiinaya markaa marka su-aashu waxay taallaa ninkan ma u dilay maxkamadaha daawada afraanta laga sameeyo waxyaalaha realityga runta laga sameeyo daawada marka lasoo fadhiiso cadaaladda waa indhoole indhamale way xiranta inaysan uga xiran tahay waxaysaan u haysaa miisaanka iyay haysaa marka cadaaladda ayaa la keenayaa awal waxaa jirtay hadda ka hor waxaan maqlay shaqsi duqa magaalada ka ahaan jiray oo yidhi qolada shabaab haddii lagu meesha lagu arka lagu toogto taas runtii wax aad aan ula yaabay ahayd runtii sababtoo ah
هدي شرعيجا إيو كلا دمبين تا أي ماشة كبا حدو أو كاوبوي أو نوضي يا كودي دي قفول بادي كسوهر جيدي أما آضهيد أو آيس كسوهر جيدن غناحسي أتر هديد شباب بوهو أنتو غنية شباب لفتي قوضا وحي حق أوليهين إما حكم الله صوصار ورحفان أي قاتان وحي حق أوليهين إن دمبي قلو غصو قلو وحي حق أوليهين دادكي إيدي لين رير كوض إن لوشيغو مركا قاب كاس داد قار كودو حلقا يابين إيسان كهرين لكن شرعيجا إيو عدالدة إيو كلا دمبين تا dadka intooda badan uma macaana adduunka waxay u arkaan kaliya cadaan iyo madow adduunka cadaan iyo madow maana midabyo kale ayaa jira marka midabyo kale oo kala duwan ayaa jira marka waxaa laga yaabaa asxaabta qaarkood inay isweydiisaan what's your point inay yiraahdaan waad hadashay maanta oo dhan conclusion-gaaga muxuu yahay maxaad ka hadlaysaa balna fahansii waxa soo kale marka sababta inta u soo fariisa waxay tahay anigu runtii runtii hadaan wadaa dhig jalaab uma siiyo ma aragtay qofka haddii aan arko isagoo qabiil ku duulaya ama ku duulaya anigu waxaan aad uga baqaa dadka maskaxda ku duulaan ka baqaanayo qof haddii aan arko isagoo facebook soo fadhiistay ama social media ama wax soo qoray oo maskaxiyan u hadlay waan ka baqaa sababtoo ah qofkaas waa in laga baqaa laakiin qof qubqa qabiilka iyo qabiilka ka wanaagsan heblow haddii saan la samaysana dhacaysa waxaan u arkaa waxaan waxba ahnayn u arkaa sababtoo ah waxaan idhaahdaa kaliya bal isku laabo labaatan iyo shan sano qabiil iyo hebel iyo sidan hadday wax tarayso bal is arag adiga isku laabee muraayad intaad is eeg qabiil bal wax kuu tara markaa taas laakiin qofka hadduu soo fadhiisto oo si cilmiyan oo maskaxiyan ay ku jirto oo daacadda iyo cadaaladda ay ka muuqato u hadlo ninkaasoo kale waa laga baqaa waxaa la leeyahay arrintuu ka hadlay waxbaa ka jira marka muhiimaddiina waxay tahay oo aan isla soo fadhiisanay maanta inaan isla gorfayno oo ra'yina uu kala duwanaan karaa dabcan waxaa laga yaabaa eryadan ka hadlay waxyaabahan eri dad badan ayaan la dhici doonin taasna waxaa la sugayo markaa soo fadhiista qof walba ku oran maayo guulwadow hebelow ku dhihi maayo dadka qaarkood way kugu raacayaan waxay ku leeyihiin askari caydiid nin buu dilay hala toogto sheekadooda meesha ku dhammaanaysaa dee lalama gorfayn karo marka waxay noqonaysaa sheekadu waxay ka bilaabanaysaa xabadii markuu AK-47-ka ay sheegeen labada xabadood uu ku tuuray iyo markii marxuunka uu geeriyooday ay ku ekaanaysaa sheekadooda sheekadooda inay sidaa ku ekaata ma aana sheekadooda waxay noqonaysaa si cadaalad loo helo xitaa ay dhacdo in dad kale oo arintan wax kaga jiray ama mas-uulka ah la soo qabto oo maxkamad la soo saaro in gadaal loo laabto in gadaal loo laabto hadda markii qof guri lagu dilo oo ninkii dilay oo mindidii dhiig ay ka socoto sidan u haysto booliisku oran maayo case closed dhihi maayo ninkii ayaa lahaya maahan ma dhahayo waxay leeyihiin maxaa ka dambeeyey bangiga ayaa la baaraya telefoonada ayaa la baaraya emailkii safaradii meel walba ayaa la baaraya si loo dhiso case ka soo horjeeda sababtoo ah qaadiga maxkamadda kaa yeelima inaad tiraahdid waxaan rabnay isagoo mindi gacanta ku hayso dhiig ka socda waxa kumay hore laga dilo sharciga islaamka ma qoro dastuurkii waxyaalahan lagu heshiiyey ee meelaha lagu qoray kaasna ma qoraan marka qofka waxaa loo baahan yahay in maxkamad la soo saaro in la dhegaysto labada dhinac la dhegaysto in la yiraahdo ninkan laba ayaa taala mas'aladooda oo ah ku talagal ma u dilay sababtoo ah markii wasiirka la dilay dadka aad ay uga naxeen aad iyo aad xataa waxay gaartay in maaragtay madaxweynaha uu soo afjaro socdaal muhiima uu ku joogay waddanka ethoobiya uu soo afjaro su-aaska uga qayb galo runtii waxay ahayd wax aad looga naxo qof walbo soomaali oo dhiig leh oo maaragtay soomaalinimada ay ku wanaagsantahay uu ka naxo wuxuu uga naxay waxay ahayd wax kale ma ahayn in dhallinyaro ah oo xaalkiisa ilaahay un ogaa oo xero qaxooti kusoo korsaan u sheegay oo markii dambena heerkan wasiir gaaray oo waddankiisa rabay inuu waxu qabto ahaa wax aad looga naxay ahayd marka dadka xilligaas waxay dhihi kareen war ninkii sidaa sameey ma la qabtay haa war maxkamad waqtiyan lagu lumin oo lacag yaa la bixin waxba yaa la sameyna ninkan iskool bulshada laga geeyo maya waa qalad waa qalad waa qalad adduunka haddii sharci iyo kala dambeyn iyo cadaalad aan jirin waxaan noqonaynaa waqtigii isbaarada la dhigan jiray oo qabiilada qabiilada dagaal jireen oo dadka hoobiyaha lagu daadin jiray ayaa soo laabanaysa marka haddii uu jiro qof soomaali ah annaga naga mid ah ilaahay aqli sii oo raba in waddanka uu noqdo in la isxabadayo qabiil hebel hala dila hebel hala dila ay noqoto bal qofkaas waxaa looga baahan yahay inuu hadlo marka weli waqti fiican ayaa noo haray muhiimadeeda waxay tahay marka haddii horta ilaahay baa dilaya ilaahay baa dadkan ilaahay dila haddii ay dhacdo in uu ka qaato appeal kale uu ka qaato ama racfaan uu ka qaato haddii loo ogol yahay marka
uu soo bandhigto askariga iyo reerkiisa iyo dadka isaga lawyerka u ah oo ay dhacdo in maaragtay qoyska yidhaahda sababta waxaa la isku daba wada waxyaala aad u fara badan dad ayaa waxay soo geliyaan oo fidna abuuray fidnadana waa la dhegaystaa runtii hadda 500 qofood ayaa daawanaysa waana ku maashan tihiin sii qeybiya haddii aan halkan soo fadhiisto anoo dhidid iga da'ayo oo shaatiga iska jeexayo oo la qabeyl hebel baa saana hebel baa ka dambeeya farmaaja ka dambeeya kayra ka dambeeya jawaariya ka dambeeya wuu qabiil aan wax ka sheegayo 10,000 oo qofood ayaa ii soo gelaysa ay daawanaysa ma u baahna uma baahna waxaa ay dhaantaa 3 qofood oo ay dhegaysata oo ra'yigana sii gudbiya marka waxaa la yidhi reerkiisii waxay ogolaadeen ayaa la yidhi in wixii dhacayba waa dhaceen inay cafiyaan oo markaa ama diyo ay ka qaataan markaa ma wax faagta amise waxyaalahan fake newska meesha la iska soo geliyo ee waxaa diiday dowladda ayaa diiday waxaas ma wax jiraa mise wax jira anigu shaqsiyan ilama aha inay wax ka jiraan weli kuma aan arkin qoyska marxuun Siraaji oo soo fadhiistay social mediaha oo leh wixii dhacay waa dhaceen askarigan wiilkan wuu dilay maalintii wuu qirtay waa lagu hayaa marka waxaan go'aansanay in aan cafino oo askarigana shaqadiisa uu ku laabto ama meeshuu doono ku laabto reeriis ku laabto meel ay ku leeyihiin ma la arkay maya ani kulay ma arkin haddii aad aragteen fadlan la soo qaybsada waa waxaad wanaagsan ma jirtaa meel dowladda ay tiraahday yeeli mayno reerka Siraaji waxay doonaan ha sheegaan xataa diyah hadii la siiyo waxaa nagu uu maaragtay aan garanti aan ku dhiibayna aan ku xaqiijinayna inaan dilno qofkan meel ay ku leeyihiin dowladda afhayoonkooda ama xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha ma ka soo baxay maya maarkin waa fake news waxba kama jiraan marka dowladdana u malayn maayo in isbishiin iyo wadada nadiifiya iyo maaragtay arrimo qoysi hoose iyo waxaas inay faraha lasoo gelayaan xilligan lagu jiro marka laakiin haddii aad aragtaan oo aad leedihiin cabdinaasir anagaa aragnay meesha ku jirtaa ka iga daa tiraahdaan waa mas'ala aad u wanaagsan waa laga hadlaya marka marka dowladda haddii ay dhacdo taas ma ku dhacda dowladda soomaaliya iminka jirta in haddii dhankii diinta laga soo maray oo la yidhaahday waxaan isticmaalaynaa 178 ilaa iyo 182 aayadda suuratul baqara ayaan isticmaalaynaa ay yidhaahdaan waan cafinaa la sii daayo ilaahay dowladda maya la sii dayn ma ay yidhaahdaan ma dhici karta I don't think inay dhici karto u marayn maayo sababtoo ah waxay noqonaysaa in sheekada la siyaasadayo oo siyaasad laga dhigayo noqonaysaa u marayn maayo marka maanta qofka keliya ee og waxa dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo qalbigiisa og waa askarigan ku xiran xabsiga ee sugaya iskool buluusiyiin la geeyo isaga ayaa og marka isagoo og haddii la weydiiyo lagama yaabo in ma aragtay siday wax u jiraan isagu u sheega laakiin waxaa muhiima in adduunka hadda uu isbedelay 2017 ayaa la marayaa isbedel weyn ayaa dhacay marka waxaa loo baahan yahay in baaritaankala lagu sameeyo waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadku cusub ee nagu soo biiraya hadda in baaritaankala loo sameeyo waxaan ka codsanay inaad sii daawataan videoga bilowgiisa in baaritaankala loo sameeyo meeshan uma imaanin maaragtay hebel waa mujrim hala toogto hebel waa saan lama toogto adduunyada simplistic ima wax xasaasfud kuma shaqeyso waxay ku shaqeysaa aqli iyo maskax iyo in wax waba la fahmay ay ku fadhiisaa in islamarkaana xaq darro laga galo wasiirka qoyskiisa ma ahan marka yaa haya oo video ama dhambaal ay soo direen qoyska uu ka dhashay marxuun wasiir Siraaji qof haya ma jira oo leh waan cafinay haddii aanu jirin waa fake news waxba kama jiraan waa fidna ayaa la abuuraya marka dadka fiidnada abuurayana arrimahooda meel ma gaarayaan waxay ahaadaan hadday dumarka ay soo kiciyaan hadday heesa ay sameeyaan hadday dhaanka dhan waxba sameynayaan waxay un sii hurinayaan dhibaatooyinka iyo cuqdada iyo isnaceebka soomaalida ay hadda doonaysa inay ka gudubto marka muhiimad waxay tahay ugu talagal ma u dilay ama uma dilin labadaas ayaa ugu muhiimsan meesha haddii ugu talagal ugu dilay qoyska codsigooda wuxuu noqonayaa in loo dilo haddii aan ugu talagelin lama dili karo yiri wadaadka saaka aan la hadlay lama dili karo waa hadalka waa cad yahay marka tan lama dili karo waxay hoos imaanaysaa wasiirka baabuurtii staff kuma socon baabuur yar cad ku socdo waana laba xabad ayaa ku dhacday marka wasiirka ma dhici kartaa in lagu qalday baabuur laga baqayay inuu isku qarxiyo ma laga yaabaa in lagu qalday ma laga yaabaa wasiirka in loogu talagalay in la toogtaba la yiri wasiir hibil waaye tooga la yiri ma dhici kartaa wax walba dhici karaan laakiin waxaa loo baahan yahay dadka dembi baarista sameeya oo soomaaliya aad ugu fiicnaan jirta waagii hore bariga afrika inay sii baaraan
حتى مالين إلا ما اللي هليا ما أنت تبضن بحجرة عدو جاء تبضن عدو جاء يجرا أو أما السوشيال ميديا أنا سكوت دقارنا أما تليفون أنا سكوت دقارنا أما دقار كنا بنا كل شيء قانو واللي هليا وزيرك وزيرك بنتي سراج قال إني رضا أها إيو شخصي حير إلى عليها هنتي دور كقرن كصوماليات أها حدي حتى مالين حتى ميله لغشرة أما قلها وزيرة أما حفيز وحي أتابع حتى وحي كل حمرين ما عرفتي ولا وين كان مركب محاي سكين كان حل جاس وحلا شيء باريه وزير كنت كيمي وإلى الراحة هذا أوفر شو برنامج هذا لقسم ما يو ناشونال جغرافيكا كرايم كا كوا إيش كده كوا ديار ذا إيه ديار ذا مركب عن وحلا سمية وحلا جاس وبلابا يا مالين تي مكاني كذا أو على بحلا قبل تري لقسم وبلابا يا مركب وحلا الدنيا إن كذا لو لابتو أو لقسم وبلابا اللي رهدو وزير كساكي إيش دو صوت وزير كمرحون كجريودي هل كوا كينا كوا سوامري حير إلى ليه أسكتي ما هي كسر دونين حتى ما أنا أنت صديق شقي اسم كل الماش محيك صدونين وزير الماش محيك صد دونين ما يسكوي ما دين وحيا لا صن إلا برا الربا هدي للدنيا عدالة عدالة ما أنا والبا أن كهذا لو تنعي كم يتاعي لكن هدي وحي أن كان إنه بلاك أند وايت وأنا لهنا ويا دلي عيديد بدلي هلا صار ماش وحي نقونيسا أقل يجا الدجاجة كجرة ما ضحى هلا نلاقيه نقونيسا تاسنا وحي دلينا يسا إن عدالة إيسن هلين لبدي قويس الصومالية nobody is interested in qabil qabil wuxuu yahay ma jirto qabil haduu maanta wax ku taray adiga isla muraayid hada tag marka barnaamijka uu dhamaado labada qoys ee Soomaaliyeed ee la doonay cadaalad la siiyo dad ayaa la yaabaya oo muxuu yahay cadaalad la siinayo caydiid of course waa cadaalad la siiyo asaga ma qartay habadiisa ma gudishaa waa in cadaalad la siiyo asaga laftigiisa waa in cadaaladda isaga la siiyo markay imaato ayaa kala dambeynta iyo hor socodka iyo wax walba oo musuqmaasuq kor imaanay wadanka lagu sii maamuli kara لكن هدي حناق أما أنجر أما دباتو أما سيهوسة نكال لو ديلو قويس كيسة كسكو قويس كي رهير سراجي إلهي ونحرس وزيرك أي حق دارها لغا قليا محال لغا قليا الدليد ديسة وودين تي لكن وحا مرول بقى قيالا وحي تهي ويل كودي إن دات كي وحا لغا يابا حتى تكلني كتن بيان ميل كورا إكتي مدى يالغا يابا مثل ويل كودي وحنو نقونا يا إن أسكري سوماليات وضنك الدفاع أي لو ديلي sheekadii ma ishaa ku soo laada sababtoo ah hadii askariyan la dilo sheekada ayaama ka dib waa soo afjarmaysa mar dambe laga hadli ma sheekada maxaa dhici kara xitaa way dhici kartaa wasiirka way dhici kartaa askari caydiid in meel kore laga soo amray ama la yiri ninkan assassination ku sameeyay ama dilay dad waa dhici kartaa ma lihi ma dhici kartaa way dhici kartaa marka laakiin hadii dadkii u dambeeyay mafiyada ninka oo hitmanka ay wax dilay booliska markay soo qabtaan waxay leeyihiin immunity aan ku siinayna ama waan ka yareynayna xabsiga ama ku sii deynayna noo sheeg wax weyn meesha ka yimaadaan daroogada marka la keenayo ma doonayaan ninka xaafadda ku iibiye ee carruurta Soomaalida ee la laayo ma doonayaan waxay doonayaan kingpin ku la yiraahdo ee waaweyn ee keena dhibaato kana ay doonayaan marka haddii ay dhacdo cadaalad darro ay ku dhacdo oo la toogto askarigan iskula booliisyo la geeyo oo ninkii kalena uu maanta hoteelada Muqdisho ee qaaliga uu cunto ku cunayo oo sheekada may dhamaatay ninkii la dhamaatay عدالة ترد أبو رئيس وحي سو قاري سال وسم يقويس غير سرجيك بمانيسا وعدالة ترد أبو رئيس غير سرجيك بمانيسا صوبتو آه دات كي كدن بيلو لومسو قبل محكمة لومسو صارين عدالة ترد كلا وحي كل عيسى أسكريجن أساق حبض دم طوري واتوري لبض حبضات وزير كدي شيء أساق طوري هذا الكل مجركا لكن شيء كذا هدي أيكو أكاتو حبضي لعضي لبض حبا أهيد إجاري قعد كل عدد ديكو أكاتو ماشي عدالة درك لك إيمان إيسا حوح والبوا إني عدادان مركو إنت أنا كبحين وحان ربا برنامج كمركا نسود ديارينا يساكا إسكا مصو توسين أو إسما أورانين وحان أركي إن لا يسكو لك دقيني هاي أو لسكا هاد ليو أو ضد ضد معنى الله هين أو معرفتي قبيل يوحي ألحاس يدومركا وانو نسيب درو هو يين سوماليين إن لغا سو دوغي يو ضد معرفتي كو كلا إسكا بدا هو يين كسوماليين و runti awaaqib xumo in laga soo duubo iyagoo maartay hadii qabiil hebel maahan anigu ummalayn maayo dhankayga arintan cadaalad ee reeg isku meel magar dhankayga ummalayn maayo sidaan ogahay iyo waxaan maqlay iyo sidaan ummalaynay maybe waan qaldanahay ummalayn maayo askari caydiid inuu subaxdii soo toosay soo labistay gaariga uu soo raacay uu yiri maanta waxaan rabaa inaan dilo wasiir Siraaji aniga shakhsiyan ilaahay haddaan ka baqayo maybe I'm wrong waan qaldanaa maybe waan qaldanaa aniga laakiin aniga
رأي أهل ما أمينسري إنه وطلقل أدلي لكن هدي باريتان دير لسميه وحلا سو سارو وقضاء لو لابتو إلا إيه حد داني ماركو وحقضاء لو لابتو ماركو هدي قضاء لو لابتو إنفستيجيشن أما باريتان دير لسميه أو لسوء قادو أو ننكر حتى ليرهدو وقت هبل وددا سيانو مرينا waxaan loo sheegay ilaa meeshan maalin walba isbasaasay wasiirka ayaa soo socda gaarigiisa xabada aan karinayo wata waxaan rabnaa inaan dilada xabada ku fur la yiraahdo taasna waa mas'ala kale oo dhici karta laakiin waxay u baahan tahay baaritaan muxuu ahaa saykiliis xabada u tuuray dad kale ayaa la saarnaa askar kale wasiirka kuu socday intuu ka yimid kan sheekada haddii lagu ekeeyo inta la doonayo in lagu ekeeyo ku ekaanaysa taasna waxay noqonaysaa cadaalad ayaa baxaysa marka haddii aan leenahay soomaali weynta halkan ku jira haddii aan leenahay cabdinaasir cadaalad nobody's interest in dila leeyahay ka saarno marka waxay noqonaysaa sidii kaawboygi aan noqono meeshaan aan ka soo baxno gabdhaheeni aan kufsano kuwii maaragtay badda ka badbaaday kuwii qurbaha ka badbaaday kuwii carabta meelaha kufsadeen kadib anaga aan kufsano gabdhaheen ilaan sharci ma yaal waddankii wuxuu noqonayaa qof qof ku xogweyn yahay rashiikii aan la soo baxno isbarooyinkii aan dhigano guryihii aan jabsano ee gaalkacyo marka aan ku dagaalno sida ayaa soo noqonaysa marka cadaaladda lagu sheegayo waxa ugu xoogga weyn tan ayay noqonaysaa marka muhiimaddu waxay tahay in labada qoys cadaalad la siiyo oo sheekadan oo qurunka ah wasaqda ah ee qabiilka ah ee laba wiil oo soomaali oo tragic ay soo gaartay in laga dhigo ilaahay ayaan ka nabadgalnay maaragtay ilaahay aan ka baryayna in maaragtay labada reerba cadaalad tii ugu wanaagsaneed lagu siiyo marka barnaamijka haddii aan ku laabto intaanan ka bixin waqtiga ayaa soo dhow saaka markaan soo diyaarinayay dadka cusub ayaan usii sheegayaa mar kale waxaan idhi wadaadkii markii aan wacay waxaan ku yidhi sheekow xataa uma sheegin kayskan oo soomaali uma sheegin sababtoo ah dadka juuriga la yidhaahday ee maxkamadda la keenay ee go-aanka gaara xataa looma ogolo joornaal inay akhriyaan looma ogolo looma ogolo tv inay daawadaan hotel baa lagu soo xiraa sababtoo ah maskaxda iyo maanka bani aadamka waa xagjiro ayuu noqonaya ama prejudice ayuu noqonaya wax tusaale ahaan case haddii uu ka dhaco gabar caddaan ah wiil madow uu kuufsaday dadka juuriga lixda juuriga la keeno dadka go-aanka gaara hadday wada caddaana yihiin oo ninkan taariikhdiisa akhriyaan go-aankooda brejudice ayuu noqonayaa islamarkii waxay go-aan gaaray ninkan inuu guilty yahay xataa waxaa laga yaabaa inuusan ahayn marka wadaadku uma sheegin waxaan ka baqay isagoo nin wadaada weyn oo caamala yaqaano in waa bani aadina maskaxdiisa ay noqoto mid brejudice ah oo ah inay dhan ay u jaranjarto ay tidhaahdo uu ra'yi u meesha la yimaado intuu la imaan lahaa diinta aan weydiiyey marka uma sheegin waxaan idhi sheekow diinta maxay ka qabtaa qof qof dilay ugu talagal u dilay iyo qof qof dilay oo aan ugu talagalin maxay ka qabtaa kale ayaan weydiiyey oo caam ah oo static ah oo general ayaan weydiiyey jawaabtiisana waxay ahayd in qofkii qof dila ugu talagal u dila waa in la dilaa saddexda arrimoodna waxay kala yihiin qoyska haddii ay shogalaan diinta islaamka waxay ka leedahay waa in loo dilaa waa sheeko xiran loo dilay way dhamaatay meesha waan cafinaynaa way cafiyeen way dhamaatay sheekada diyaanka rabnaa oo inta badan soomaaliya xataa xeerka dhaqanka soomaaliyeed dhanka diinta inta laga soo qaato lagu soo daray oo diya laska qaadan jiray diyaanka qaadanayna laakiin wuxuu yidhi isma raacda ayuu yidhi diyo iyo cafis isma raacaysa markaa in reerkii loo yimaado oo diya laga qaato islamarkaana cafis ay fidiyaan marka ra'yigiisa ma noqon karo diinta ra'yi ma ahano diinta islaamka opinion ma ahan mar qofki ku yiraahdo ra'yigayga waxay ila tahay albaqra ma dhihi kartid diinta islaamka opinion ma gasho waa fact waa wax jira markaas ayaa waxaan dhihi maxaa daliil aad idii haysaa baqra 178 ilaa iyo 182 iyadoo ingiriis ah oo pdf ah iyadoo carabi ah iyadoo luqada doontid ah soomaali ah ayaa waxay ku jirtaa internetka ayuu yiri سورة البقرة بقول طلبات الجد لا يبقول جد من الله تاس واي دمي ووحد straight away هدي ولكع أنا أدلين أن deliberate هن إلا أن ولكع هدان أدلين وحا كمي دا
هدي حبات نين أسكرية أو واردية أنزل جوجنو حبات أنيجو أي لون تكوج تيجا فكتو أنكو نفتو أو تلاقل معهم بابور قف بابور كله كدلة أو تلاقل معهم مركا مرده هيك رق قف أو بابور قف كدلة أو تلاقل إيش كل بلوسيا لقيلا مرده هيك مركا مر بعد ضد عقل قدرنتي عن قياس كريواي وحن كتل ما يا أريمهاس إيش كدة إنا يسوس ده جليان مركا أرين تاسنا وين كديدني مركا وحو يري سورة النساء سجاشن اللبو إيك يجري مركا وحو ليه هاي لما تدلي كرقفك هدي وتلقلان ودلين لما تدلي كر صابتو أنا بابور قف ودلي كره إلهي أنا جاي أنا قدران بابور إن تانقاتو أنا حق سبيت أما حوار رأيكو شق قف ودلي كره مركا معناه هذا ما أهن ساكن أن صوتو سو أنا هبل أيان دلي يسوينا بستورد أن سوق يسوين ما أهن مركا كاس ما يهي ديليبريت أو وتلقلان ما أهن تيد ما يخبطه لما تدلي كره يجري مركا قويسكا ديو أما عفيس أي أبنان لبض هذا اسم الرعاية يجري مركا سببتا ولماذا لو قيميو هذا الكود لو دقيستو لو رعاو حيساميان أري ما هنو كلا إياك ميدا والدينتا وإسلا مركا نو يري سورة النساء كفيري ما أهن هذا الرأي ما أهن أبنين ما أهن مركا وحان كسو قبا قبينا وان سير رعاية هديلي لهذا ودن كالدستور أيوليه ودن كالسان أيوليه ودن كالسان أيوليه وحان ما قلني أبيلكي أما الرحفانكي أوقاتي وأنت أودن بيسو أما سنتهين أبيلكي أما الرحفانكي أوقاتي أسكري عيديد ولغو إيديي إنو ديلي وزير سراجي حليغاس وكا قاتي مركي لغو حكومي الشخصي قهد ليا محكمة دكا هد ليا يوتيوب إياك دعون كرتان هدا وحو ليا هاي آيات دا بقول يتضباتن يسيديد سورة البقراء quraankii ayaa halkan laga soo qabsaday ki hadda anaga aan soo sheegnay oo ki koowaad aha iyo ayuu soo raaciyay qodobka 434 oo ku xiran ama ku naban kan 19aad ee xeerka ciqaabta xogta dalka Soomaaliya uu yiri inagu eegaynaa uu yiri marka kulli aniga cilmiga jurisprudence ee lawga ee sharciyada kulli aniga wax aan ka aqaan haba yaraatay ma jirto marka waxa la idin ka rabaa dadka yaqaana cilmiga دين الإسلام كسيف عن ويا قانا أول مذاق إيه ده كي قانا دستور كيحير ك إذا ماذا قلب كسيف عقابته من اللي شكوف لين كرا بقول تضبات نزيد سورة البقرة يو أفر بقول صدون أفر يتبان استقال حير عقابته من اللي سكرين كرا مسوح إنه قن إيسا لجيف يا بنا نيجي نقول إيسا تاسوا سؤال إني كيدين تعلن تعلن كبحين مركب مهمة دي ده وحي تهاي هل قويس وحي سوغيان عدالة اي سوغيان وقويسكي رير سراجي وحي حق ليهين إن أي هلان وا صومالي وحي دامان مالي آديغا يعني اسكمي لا يانا صومالي يانا عدالة اي بلي سوغيان قويسكا وكرد الشي أسكري عيديد وويل كلا صوماليا ساقنا سدون سنة انقاري وحي دونيان عدالة اي دونيان محيط عدالة اي دونيان ويل كوده هدي وقتلقل وقدلي وزير سراجي وحي عدالتكو هلايان ونرشو ده ينفسد ده ده اكو قبو بيسا ان شرعيق اسلامك يدستور كالوهي الشيي يوحي اهل الصارو هدي ريركي اي اسمقلانو اي عفيان اما ديال لغا قادو اما هنلو ديال لغا دونا سيدا الله سينا مركا عدالت ايه هلايان عدالت ده سوء وحوال بالدين تا اسلامك ايه كوين قف والبا وصعدة وحول باص على الدولة والبديد الإسلام كي يكوين. مرك الدين تإسلام كي يعني السوق هذانين مرك اللي بهين يكري على السوق هذانين. اللي واحد اللي هو everyday life ما نم والبا مرك سوتو صديق على الصلاة عن سكر دافنو صون كان سكر دافنو مرك هنا قبة كلي عن سوق قبنا مرك الدين تإسلام كي ما نم والبا أشتري تهدي له وضو قويس كان لما تقويس بعد على إيه هليان حتى هدي أسكري عيديد إسكول بلويسي لسارة أو سي عدالة الله سارة قويس كيس عدالة إيه هلا يعني سبب توقع دين تأيه كما وين مركا حلقة يا بإني هذا قف ويل كودي للدليل هكي عدالة كلها عدالة وحي كلها يعني دين تكما وين دين تأبوف أول دين تأيه كسريسة إلهي نو إغي وحي إلهي عدالة إيه الرعدين ما أنت وحي تهاي أنيقا قف أنيقا آن دالي أم حلهيقا أم ريركيقا أهديقا عن كرديقلو ونقض قف وسود له وح أقول رأي أنسى ما هنا يبليس كأما إذا ما دنا متقلي هذا أي أنسى رأي شرعية إسلام كأي أسداء شرعية إذا سوق الوشي أسداء مركل لكن ضد كان وقت جوا ذا قال جاء كل مية
inay yiraahdaan qabiil hebel baa qabiil hebel saan ah mise qabiil hebel qabiil saan ah waxba ma ahan waxay yihiin mare ilaahay inay ka baqaan oo yiraahdaan lixdii mitir ayaa isugaysa ayaan ku laabanaya waxaan waana iska dhaafaa maamaysa iska dhaafee qof igu qabiil iska dhaafee kii aniga aan dhalay haddii maanta uu gacan ku dhiiro noqdo ilaahay naga haye anagoo dhan intaa muslim allah ka haye haddii uu noqdo qofka ugu horeeya oo geenaya meesha waxay tahay qabiil laguma dirin qabiil xumo laguma dirin waxaa lagu dilay xaq darra iyo cadaalad darra iyo galay cadaaladda waa inuu dhammiya isagana markaas wax uu ii tiraya malani aakhira intuu soo ag istaago waxba iguma tiri lahayn qabrigaaga ma xili lahayn marka sheekadu saas ayay ku socotaa marka waan soo gabagabeeyey waa mahadsantihiin intay dhegaysatay fadlan sheergarey waxaad gelisaan youtube laakiin titleka haddii laga bedelo dacwo ayaan furayna titleka waa cad yahay waxaan kusoo qornay marxuun siraaji iyo askari caydiid somali tragedy iyuu noqonaya titleka qofkii ka bedela oo u bedela ajendaha iyaga wataan oo ah in loo riixo krig loo sameeyo dacwaan ku furinaa youtube waa laga xiray dad badan ayaa laga xiray waa ogtiin marka fadlan ha bedelina sababtoo ah meeshaan waqtigeena qaaliga uguma luminin in aan fidno aan faafino wixii aan isleenahay ummadda soomaaliyeed dadka soomaaliyeed way dhibayaan mar walbo aan ka soo horjeednaa waana mahadsantihiin intaan nabad kulmi doono anigoo ah cabdinaasir wixii macluumaad ah mar walba solarportal@gmail.com ayagala soo xidhaysaan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu